tani waa mar kale iyo sheeko qosol badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu yimid gurigiisa, asoo markaasi ka soo rawaxay shaqadiisa caadiga ah. Maalin Jimca ayay ahayd ninku wuxuu damacsanaa inuu xoogaa hurdo. Haddaba markii uu yimid gurigiisa waxa uu durba galay qolkiisa jiifka ahaa si uu u hurdo. Xaaskiisa markaas waxa ay cunto ku karinaysay jikada. Markiiba qolka ayuu ka soo baxay wuxuuna u yimid xaaskiisa wuxuuna ku yiri, "Hede kaalay duqsiga guriga dhex durduulaya naga jaf." Naagtiisii ayaan ugu jawaabtay, "Aniga hadda cunto ayaan karinayaa, sunta kaneecada armaajada ayay dul saaran tahay, ee iska buufi." Ninkii markiiba uu laabtay. Haddaba naagtiisii oo qadada soo diyaarisay ayaa ninkii u soo gashay asiga oo hurdaya, waxayna damacday inay toosiso si uu qadada si uu u qadeeyo, waxayna ku dhahday, "Oo waad hurdaysaabe, tixsigii aad ka cabaanaysay meeye?" Markaas ayuu ninkii ku jawaabay, "Waa dhammeeyey, weliba 8 ayaan diray, 4 niman ah iyo 4 naag ah." Naagtiisii ayaa weydiisay, "Sidee ku kala garatay nimankooda iyo naagahooda?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan ku kala gartay 4 nimanka ah miiska ayay saarnaayeen oo sokor ayay cunayeen, 4 naagahani armaajada ayay saarnaayeen oo muraayada ayay isku fiirinayeen."